كوميشنكا دورشوينكا غاركا سومالي لان ايا ماتا مغالا دا عرقابكا كلا دري قاديدكا ايو هول ودنادا كشاقين ايا ديوان قلتو عود بحياشا اي ديغانا دا قرادك ايا علف وين وحانا كد مركي اي كلا درين هول ودنادا ديوان قلتو عود بحياشا ديقبوينكا قرادك ايا علف وين ورباهين تلاها اللي كوميشنير عبدكرين ياسي الشيخ دل مريوسيدو كلا برا سابكا قوبل كسناك انشنير احمد عثمان حسن وبرشلة ديغانا دا سوقو باقي اني غاتان ديوان قلتو عود بحياشا دورشوينكا سومالي لان انغو guddiga doorashooyinka qaranka waxaanu maanta sameeyay deploymentkii ama kala diristi goobaha codbixinta ka dhacaysay ee gobolka Sanaag oo ahaa degmada Eelfeyn iyo degmada Garadag oo ay ka bilaabmi doonto bari 6da subaxnimo shalay waxaanu diray 4 goobood oo ahaa ku yaalay meelaha aadka u fogfog oo alxamdulillaah rabbil caalamiin nabadgelyo ku gaaray intii kalena badankeedii imika goobahoodi way gaareen nabadgelyo ku gaareen waxaan Ilaahay ka barayaa in hawsha aw bari ino bilaabmi doonta khayr ilaahay inoogu bilaabo inoogu dhaxaysiyo inoogana dambaysiyo dadweynaha waxa faraya diiwaan gelinta inay ka faa'iideystaan gobol uu cidku wayaala wax waliba u dhanyihiin inay ilaashadaan waqtiga inay ilaashadaan nabadgelyada inay dadka shaqaalaha ay cusub u yimi iyana ay la shaqeeyaan oo taageeraan dhamaantood waxaan u sheegayaa dadka istiwaan gelinaya inay yihiin ugu horeyn dadkii gaaray daada istiwaan gelinta 19 jir iyo wixii ka weyn marka laga soo bilaabo 16kii 2016kii doorashadii diiwaangelintii u dambeysay dhacday waxa kale oo xaq u leh dadkii aan istiwaangelintii hore waxa kale oo istiwaangelin kara dadkii istiwaangelintii hore laba jeer istiwaangeliyay kaarkood ka gubtay mar labada ay imikan xaq u leeyihiin in istiwaangeliyaan hal laga faa'iideysto sharciga hal la ilaaliyo kala dambeynta hal la ilaaliyo nabadgelyadan hal la ilaaliyo gaarsiineyna bulshada labada degmo ee Eelfeyn iyo Garadag in bari insha Allah ay ka bilaabmi doonto isdiiwaangelintii cod bixiyayaasha mustaqbalka insha Allah muddada diiwaangelinta socoto diiw in la ilaaliyo nabadgelyada la isu dulqaato mararka qaarkood qodobka labaadna waxa weeye in la isdiiwaangeliyo diiwaangelintani waxa weeyaan waa tii mustaqbalkaaga degmadaada aad codka ugu kordhin lahayd ee aad barita xal dhibaanadaada iyo maxaan ku dhahay deegaan ama maxaan ku dhahay heer baarlamaan aad ku dooran lahayd weeyaan marka qof walba oo maanta u baahan in isdiiwaangeliyo oo shuruudaha la soo sheegay ku xiran kuma jiraan dadkii hore isku diiwaangeliyay ha ogaadaan qofka marka hore isdiiwaangeliyay ee diiwaankaarka diiwaangelinta saxda ah haystay haduu kaarku ka lumay kaarasha lumay mar kale ayaa insha Allah yeelan doonaan oo loo bedeli doonaa iyo ninka kaarkiisa bedelanaya ee halku markii hore ka codeynayay ee ka bedelaya ee raba maanta inuu meel kale ee maxaa ku dhahay cod bixintiisa u bedesho ee commission isaga dib inoo soo sheegi doona commission kana waxaan uga mahadcelinayaa runtii ee sa ay u tababulsheysteen ee ay noogu soo wargeliyeen goob kasta maanta ay saaka subaxdiiba u jarmaadeen sanduuqyadii iyagoo maxaan ku dhahay ciidankii police kuna la socdo barxad maxamuud geedi bulsho tv wararka gobolka sanaag